wadanka itoobia ayaa sheegay indugaal ka dhacay xuduudka udhaxaysa gobolada waqooyiga etoobia ee tigresioo kale anamxadadadka degaankaayaa sheega in dagaaladaasi ay ku dhinteen kudhowaad qof waxaana u kadhacay aga loo yaqaano wag hamr oo labada maamul tigreyemar ay kala sheegtaan dagaalkan ayaa imanay iyadoo ugubadnaan li bilood hada laga joogo dagaalkii gobolka tigrey inkastoo bil gudahood xukunka looga tuuray maamulki hogaamiyaasha raanawariyaaayaaegaydagaauaynq yahay inay jabhad aysan weli quusanin eetar ahaan ayaa loo joobiyey oo ay gadaal ugu gurteen laakiin jabhad ahaan looma joobin haddana waxaan moodaayna jabhad ahaantii ay baroosinka haasteen soona karaal celiyeen dibna isku soo warursadeen islamarkaasina gacan ka helayaan xaggan iyo dhiska ay u sameyn adduunyada kale ay joogaan ayaa sheegay mid ka mid a wariyaasha waxyaaba kale keenantaani qusun waxaa kamid in xiigan dowlada ral wasaare <muchas> ai ahystaan culeys kaga imna qaar kamida gobolada iyo maamulada kal dak twaxaa jira walaacyo laga muujinaya xaalada guud dalka toigaar ahaan dagaalada ku salaysan qomiyadaha taasi oo keeni karta saameyn balaaran o gudahayo dibaaaa si a qabaan qaar kami dadka sido dhowla sodaimahakadhaaaiatwaa bilii ugu dambey kadhaa dagaala udheeey qaar kamidqomiyad dakaasioa dad badankudhiteenooaagaaa ulsanqma ayaa qisbayinay kumanaan qof barakacaan dowlada dhexee wadanka etoobiya ayaa waxay mar walba sheegtay in amniga dalka ay gacan bira ku qabanayso cid kastaoo dalka qalaalaasi u horseedaysa isla markaasiina ay tallaabo ka qaadi doonto waxyaabaha walaaca keenna ayaa la sheegay inay yihiin in dagaalada qoomidaha e inta badan ka dhaca dalka etoobiya ay salka ku hayaan dhanka awooda qorshaha dawlada etoobiya wuxuu yahay inay qabato doorashooyin waqhtigoodii ku dhacaan oo dadka ay codkooda ka dhiibtaan horaanta bisha juun laakiin sabaab la xiriirto iskudhacyada gobolka tigrey ayaa sababay in doorashada la joojiyo gobolkaasi waxaana cabsilagaa qabaa inay rabshado kale ka dhacaan qaybaha kale ee waddankaasi sidae ay qabaan dadkai ka faallooda arrimaha siyaasadda ee waddanka etoobiya xamsad dalxa star t v